kulankan oo la sheegay in kalsooni lagu siinayo xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa joogay Xasan Cali Qeyre wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka xubna ka tirsan goliisa wasiirada xubnaha labada aqal ee golyaasha baarlamaanka madaxweynaha Galmudug iyo duqa magaalada Muqdisho iyo siyaasiin kale Axmed Geela Duxaale Xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa wuxuu sheegay in shacabka reer Galmudug ay u taagan yihiin la shaqeynta xukuumadda cusub isagoona codsaday in ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu muujiyo waxqabad dadka Soomaaliyeed salaadiyadii odayaasha qaarkood oo ku sameeyey maalinta Jumcadii kuwa kalena waxay sameeyeen Khamiistii laakiin isagoo yaryar buu ahaa ee sidaan oo kale ma ahayn waxaan filayaa kanaa dalalkii hore calaa kulli xaal dowladdu waa ordan waxay ordanana waa la koriyaa ee loo jilaafeeyo aad iyo aad waxaan maaragtay ugu hambalyeynayaa dadkii arrintan soo abaabulay oo ka shaqeeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa wuxuu sheegay inuu socdo arrimaha la xisaabtanka. Ma ku qanacsanahay jidadkeennu inay nus xiran yihiin weli? Ma ku qanacsanahay 77% oo ay shacabka Soomaaliyeed dhalinyaro yihiin inay baagamuuday yihiin? Ma ku qanacsanahay jaamacadaheenna iyo iskuulladeennu inay ka tayaxun yihiin kuwa dalalka dariskeenna? Haddii aanan ku qanacsanayn, waxaan iska idinka codsanayaa sida soo socota. Waan isku daynay sidii hore halkana waan dhaaf weyn haddii aan marka geesinimo yar muujino oo aqbalno in aan isbeddel sameyno fursadda aan dalkan ku gaarsiin karno meel ka wanaagsan meesha hadda uu joogo ayaa ka weyn inaan dib u noqono sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in isla maanta uu bilowday arrintii hubka dhigista isla markaana aan Muqdisho loo ogolaan doonin in gawaari Cabdibilaah lagu wato ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho waxaan idiin sheegayaa go'aanka ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 AK iyo 2 baabuur in shaqadiisi maanta ay bilaabatay lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada si marka hawshaas iyada ahi ay u socoto waxaa idinka codsanayaa inaad adkaysataan waxyar nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda isbeddelka dowladnimo wuu muuqdaa Cabdiraxiin Cabdullaahi Honkabel TV magaalada Muqdisho